بسم الله الرحمن الرحيم. عاد السلام يا صاحبي يلا سو دواد ميل كست اجوكتان وحر وين عن اسبوع عن دمان تريسكي ان قاطي هنا عن دبو ايغو او عن كسمي يو ريكاب اما عن سو ايغو ان تريل كست انا ان برفومنس كيس كان ان خساري محان خساري سيدا خسارة او يرين لها كان فائدي محان سمي او فائدي سيدا فائدي او بطسن لها inta hadii aad sameysid muddo 2 bilood ah oo joogtaysid 2 trades a day inta qaadatid laba trade habeen kasta eegtid usbuuc kasta si guud u eegtid I'm sure profitable waan noqonaysa sideedan oo kale okay halka net profit ka weeye $860 trade ki koowaad trade ki labaad trade ki saddexaad maalinta waxaan qaatay 3 trading ideas labada marka waa misclick iyo waxyaalo aniga iga khaldamay weeye laakiin saddex trade idea aan qaatay koy laatanki bisha baa la yimi waxaan qaatay labada tirer baan qaatay waxa la yimi shan tirer baan wataa marka isniin iyo talaado arbacadii baa la yimi screenshot baan MT5K ka soo qaaday MT4K ka soo qaaday arbacadii baa la yimi waxaan qaatay iyadana 23kii bisha waxaan labaatankii koy laatankii aan tirer galay 22kii waa kan kaas aan qaatay kan waa qaatay 22kii waa maalin loss aba ii ahayd oo waxaan qaatay labada trade baan qaatay labaduba loss bay ii ahaayeen marka ma ofa trade grain oo iska daayay $100 wax ku dhow ama $100 wax la jiray baan khasaaray inagu oo ku dhowday wax ku dhow maalintii ku xigtay baan imi waxaan qaatay iyadana trade kaas oo break even iska ahaa kaas oo isna trade kaas ahaa ayaal iskoolka yimi oo maleeniya meesha maraya 23kii bisha isna tirerkaas aan qaatay 23kii bisha markuu waxaan qaatay kow oo isagu break even ahaa laba oo khasaare ahaa 3 4 shan shan tirer baan ku dhawaaday marka ka marka laga reebo waa 4 tirer sababtuna wax kale ma ahayn profits badan baa waxaan sameeyay isniintii iyo talaadadii targetkeygin already waan gaaray marka targetku wuxuu ahaa inaan maalintii 1% sameeyo 1% aan sameeyo hadii tusaale ahaan aan isniinto kale 4% sameeyo macnaheedu waxa weeye talaado iyo arbaco iyo khamiis baan gacanta ku sii haystaa already oo riski badan aan suuqa sii gelin karaya okay maalintii u dambeysay halka tirir baan qaatay jimcihii hal tirir baan qaatay talaadina laba tirir baan qaatay arbacadii maalintii ka horeysay ka dambeysay arbacadii ay meen iyadan laba tirir baan qaatay isniinta saddex tirir baan qaatay maalinta ugu tirirs badnaana khamiistii bay ahayd oo khamiista aad u suuq u socdaa that's why all waa wada win xabad baa 116 championship waa aan khasaaray haddana aan dib uga samayn doono waa kan $103 isla ideadaas ba ii shaqeynayd markii hore isla ideadii ba haddana qaatay wa ii shaqeysay lotkuna aad buu yaraa marka 0.5 ahaa aad baa yiri maadaama aan hore uga khasaaray marka management trade management wala intaas oo trade baan dul istaagayaa marka mid haddaan page-ki hore ku noqdo trade-ka u horeeya si aan waqti badan ino ka qaadan trade-iska soo calaamadeeyay dhammaan waxaan ka galay goldib oo ahaa 7 subaxnimo weeye 1747 baan ka galay 0.4 waxaan kaga baxay 1746 waa kan goldib aan tegayaa 1747.4 ilaa 1746 inta calaamadu saaran waa inta trade aan qaato waa kan trade-ka koowaad waa kan maalintii isniinta weeye waxaan galay waa toos tabteedan u saaray meeshaan kaga baxay xataa saaray oo iyadu waxaan kaga baxay 10 bib baan kaga baxay waay no $104 baan kaga baxay sama haa $104 buu sameeyay 14 bib buu ahaa meelahan kaga baxay trade-ka maana spreadkiisa inta sababtu wax kale maaha trade-kaasi high buu soo sameystay low buu sameystay haddana dayeeg trade-kan low buu sameystay log markuu resistance soo sameystay loga waa la retest garay retest waa lagu sameeyaa 99% ama wala buuxiya marka 7 subaxnimo ay ahayd 10 iyo waxaan iska duubay kadib waxaan arkay fursadana arkay and then I executed it waan isku tuuray anoo riskiga aad u ilaalinaya bo 14 bib ii socday muddo aad u kooban trailka saanta kaga faa'iiday interview halkaas u ahaa exit ku barta aan dhigay SL kuna halkaas u ahaa okay haddaan eego ama aan insha Allah trailka labaad u tago iyadana waxay ahayd isla JBB waa isla maalinta isniintii trailka labaad waa kan duhurkii baan qaatay 14kii waa labadii duhurnimo baan qaatay waxaan ka galay this area waan saaray 149.87 something baan ka galay
waa 20 bisha hoos baa ka eegaysaa sale buu ahaa waakan tirirkii laad wakaa haddaad lambarada usoo eegtid naday waxaan ka galay lambarada waa kuwan yaryar ee iminka halka ku qoran 149871 baan ka galay waxaana kaga baxay 149760 waxaana ka helay 10 bib $100 u dhiganta taariikhduna waxay ahayd 20 bisha 9 2011 bisha 9 2018 waa 2:38 duhurnimo baan tirirkayga xiray okay waa kan qaabkan u galay marka waatan iyadana haddaan eego oo aan buubsiiyo aan waqsi aan waqti badan inoo ka cunin tirirku halkan hay buu samaystay aanaha resistance ba ahaa candlekana jabsaday candlekana wuu kusoo noqday eriyay marka halkaa waxaa samaysmeeyey xilliga aan joogo waa 4 hour wiiggaa samaysmeeyey eeg meesha u badan ee dadka aanu fahansiino oo dhahno aad hay u fahmin waa 4 hour candle oo maalintii daily wuxuu ka kooban yahay 4 meelood marka 4 marka loo qaybiyo waa 6 candle min 4 hour ah 6 candle ee min 4 hour-ka ah waa inaad mid kasta meeshuu marayo aada la socotid iyo wegiisa iska ilaalisid meeshuu eriyada u socdo aad aragtid wegii uu soo samaystay kadibna lower time frame-kan time ka qaadanaya tirerka higher time frame-kan oo kasoo tirer garaynaya oo iska ilaalinaya 10 minute candlekaasaa waxa igu xidhmay subortigan hoostiis kadib halkaasaan candleka marku furmeeyey baan galay anigoo sl yar dhiganaya tv-gana in yar ka qaadanaya marka 10 bib baan ka qaatay halkaasaan kaga baxay bartaas ilaa halka maan soo socon bartaas kaga qaatay halkaas kaga galay halkaas almost 15 daqiiqo wax ka yar buu inta ay igu qaaday ayadana trailkii labaad bay ahayd isla trail saddexaad baa maalinta jiray oo bay ah oo waa kan 1760 labada idea isagay ahaayeen mara gacanta igaga dhacday oo markiiba waan xiray mara intuu igu soo noqday baan break even iskaga xiray mar saddexaadkii baan jaani siiyey marka haddii aad wax aada hubtid oo aada og tahay boqolkiiba intaa in meesha la aadi doono justi waxbaad ku riski garaynaysa waata okay maalinta waxaan haystaa isniintii $100 iyo $140 $240 ma haystaa almost waxaan haystaa 2.4% maalintiina waxaan raadiyaa 1% marka waxaan haystaa 1.4% dheeri ah oo aan riski garayn karo daas waay marka uu riski garayay tirarka halkaasaan ka galay markii hore wuu socday in yar uu igu soo noqdo iska xiray mara miskilig bay ahayd mar saddexaadkii buu 4 hour candleka 4 galabnimo furmay waa low fiican soo samaystay waa uu soo socday markuu 10 minute-kana liquidity grab fiican soo qabsaday this one liquidity grab markuu soo qabsaday qurux badan baan baydii halkaa ka galay this area-na uu jabinayo aad buu u socday targetkaygii uu tegay sababtan halka ugu secure gareeyay ugu xirayna wax kale may ahayn eeg sabab baad u xidhay oo usii deen weyday tirarka waa ina isweydiisay sababtan xiray waxay halkan rejection ah rejection haddii halkaasi tahay marka waxaan any second project garayn karaa lacag fiicanna horaad u haystaa marka waxba haris garayn isaga bax waxa kale aan sameeyey waxa weeye taa suuqani markii uu socday 10 bib meelaha ku dhowaa waxa kale ma sameyn slka intriga geeyey waxaan yiri let's go bal soco intaa socon kartid markii uu intan yar uu ii socday ilaa 20 bib ku dhowaad uu ii socday macal isbriirka 20 bib ii socday baani maadaama hore $140 oo dheeri ah u haystay $100 ee u baahnayd ka madax bannaan justi ka bax waayo 4% baad haystaa $140 lagu daray 200 almost waa xubeeye $340 $140 oo lagu daray boqol waa $240 lagu daray 200 waa 440 waa 5% usbuuca waxaan raadinayay almost isniinta keliyaan helay maalinta intaasaan kaga baxay isniintii ahayd oo 20 bisha ahayd eeg waa 20 bisha koy 20 bishaan imi 2 tirer baan qaatay maalinta aad baan mashquul u ahaa talaadadii bay ahayd tirerna khasaaru ahaa tirerna faa'iidu ahaa lodkana aad baan u yareeyey oo ujeedaa labadaba ismiin ahaan baan ugu talagalay jbjb waxaan ka galay 149426 xilli may ahayd galabtii labadaba galab bay ahaayeen 149246 baan ka galay eeg si aynaan u raadin marka waan wada calaamadiyey 149 waa 21 bisha waa kan 149 waa kan slka lagaga dhuftay eeg tirerkaasi halkaasuu yimi kadib kolku halkaa yimi wuxuu sameeyey intaan halkan iman baan qaatay marka khaladkan sameeyey waxay ahayd 4 hour baan anigu markaa ku soconayay 4 hour kuna inaan sugaba ahayd inuu ii xirmo ama maan sugi karayn wiga iskama ilaalin xoogaa waan yaro degdegayay 2 tirer baan qaatay goldi baan qaatay tanna waan qaatay marka eselkan halkaa geeyay wuxuu sameeyey in yar buu ii soo socday tirerka inaan dul joogo bay ahayd
halkan uu yimi waa xirmay kan lowgii uu jabiyey inta markuu ii socday waa imisa laba toon iyo dheeraad dib buu ihayay olmos targetkan u baahnaa wuu ii siiyey laakiin aniga waxoogaa aada ugu kalsoon inuu hoos socon doono oo kalsooni dheeri a iska qabay I don't know waxay ahayd oo bearish momentum un baa jiray suuqani hoos buu isoo dhacay daas waa ugu kalsoonaa inuu socon doono wuxuu sameeyey buu rejection sameeyey kadibna slk kaga dhuftay marka maan ogeyno xilligan anugu arki doono 11 habeennimo tirarkaas saasaan ku khasaaray marka casharka aan ka bartay waxa weeye halkan maadaama ay saborti tahay in aan sugaba ahayd in la jabsado kadibna retest lagu sameeyo kadibna aan selka halka ka qaato marka way dhacday khaladka uun waxa weeye in khaladkaas maalintaba uuna kugu soo noqon unbaa ku dadaaleysa inaad khaladka hadda samaysay interiga halkaasaan ka qaatay inaan meelaha ku xidhoba ahayd slka laakiin slka lagaga soo dhuftay anyway marka khaladkaasina khaladkaas u ahaa tirarkaas u ahaa isla maalintaa buy goldi a baan qaatay isku mar baana qaatay goldi buy ah oo isiinayay waatan hadda beyjka kalena wuu yaalla labadaba baydan goldi weeye 1766 baan ka galay waxaana kaga baxay 1774 olin 8 bib buu isiiyay lakiin lodkayga aada u yaraa oo 800 dolar buu isiin lahaa laakiin 0.25 baan ku galay anigoo riskiga yareynaya goldi baan tegayaa baydaasna idin tusayaa waatan 1764 baan kaga baxay goor baan ka baxay laakiin 13:11 habeenimo markaan guriga kusoo hoyday oo aan howlo badan hayay kasoo baxay baan ka baxay tirarka wax kale isagana qaabkan u qaatay hadaan kuu sheego eriyadana ahayd eriyadaasaa tirarku jabsaday retestia lagu sameeyey halkaa markuu maray baa intariga galay wax kalena ma ahayno kandaladan u abtirinayay 4-hour candleka aada isaga ilaalinayay iyo 1-hourka iyo dailiga iyo waxaba weekliga candleska unbay ahayd kadibna markuu kani retest ku sameeyey kanna bullish igu ximay baan kan ka galay intarigeyga slkga halkan aan dhigay 15 baan dhigay oo 0.25 markaan ku dhufano olmasa wax aada u yar waxaweeye wax 40 dollar ka yar baan riski gareeyey waan ka tegay waxaay soco tirarka uu socday day halkan goormu gaadhay maqrib 7-8 habeennimoba halkaa laga soo ceshay meelahaas marka imisu marka ay socday 140 bib markuu socday uu soo noqday halka markuu maray 11 habeennimo aan xiray oo aan guriga tareefka uu imi okay ayaduna intaasi ahayd maalinta labada tareer baan qaatay oo waa maalintii labaad talaadadii weeye marka maalintaa wax faa'iido badan ma hayno waxaan haystay 30 dollar faa'iida markaan kan khasaaray kan faa'iida la kala jaro laakiin maalintii horeysay 400 dollar faa'iida isniinta ahayd marka ma ofa tirar garayn oo iska daayay waa ka baxay arbacadii marka maalinta arbacada laba tirar baan qaatay labaduba la subaxayay sometimes adigoo wax kasta si kasta istaraatiijiyada aa u shaqayso maalmo waxaa imaanaya niyad jab ah marka waa inaadan niyad jabin waa inaadan ofa tirar garayn waa inaadan ofer riski garayn waa inaadan lacago badan sii dhigin suuqa waa inaadan wax badan ku jirin iswareerin keliya ruul baan lahaa ruulkaygii baan waafaqay 1-3 baan qaatay kanna waxaan qaatay labadii duurnimo labadii tirarba losba iga noqdeen casar oo dhan baan haystaa fiid oo dhan baan haystaa ma ofa tirar garayn waa iska daaya waayo halka iga dambeysa waraaqaha iigu dhegan qolkayga fadhigaan ku tirar garayaa waxay ii sheegtaa laba tirar maalinta hadaan qaato inaan suuqa ka baxo labada tirar waa goorma laakiin waa goorta khasaare iga noqdaan iskeeda laba tirar baan maalinta qaataa maalmaalin aan kalsooni badan dareemayo ama aan set up aan aada ugu kalsoonahay aan arko sida maalmahan soo socoto oo kale oo aan idin tusi doono baa jirto oo aan tirar saddexaad ama afraad kusii darsado tirarkaasi almost badanaa wuxuu ii noqdaa ama always wuxuu ii noqdaa weyn buu ii noqdaa laakiin labada tirar haddii tirarka hore khasaare uu noqdo second chance baan siiya tirarka labaadna hadduu khasaare noqdo am dhan waxaweye dishiblinkayga wax kastoo dhaca am not going back to the charts charska dib ugu noqon maayo ma tirar garaynayo marka labada tirar baan qaatay jbjb y tirarka loskaas waxa uu meeshu ka yimi in tusaya iyadana haddii aad marka samaysid mid baan kuu sheegay ardayow ama qof kasta ahow waxaa rabtid ahow macalin ahow arday ahow haddii aad in yar oo cilmi a baratid dishibilin xoogana ku dartid adiga iskale suuqan adigaa leh waa inta waa anoo maalinta tirar garayay kadibna waxaan 100 dollar baan khasaaray 18 dollar 70 dollar 90 dollar almost 100 dollar wax ka yar baan khasaaray haddaan tirarkaa sii qaato waan khasaaro mid kale qaato khasaaro ol profitkaygii isniinta oo dhan baa laga qaadan kadibna emotion ba ay qaadi lahaa horeba way iigu dhacday oo lacago badan baa saa ku qarxiyay oo riyala oo aan saa kusoo shaqaystay ilahayoga baan ofa tirarka ku baabi'iyey marka haddii aad cilmi baratid cilmigaas aad dishibilin ku dartid waxaweye saaxiib adigaa waxaan iska leh adigaa ka shaqey intaa rabtaad maamulanaysa saa rabti ka yeelaysa
waxaa la yiri dishiblinku waxa weeye waa bridgeka u dhexeeya gooliskaaga iyo accomplishmentiga, inaad gaadhid gooliskaaga, gooliskaaga inaad gaadhid ma rabtaa, adiga iyo gooliskaaga waxa idiin dhexeeya isku keenxidhi waa dishiblin. Marka dishiblinka u dhisaa aqoon u baahan iyo cid taqaana inay kaa dhisto oo kugu dhiirigeliso oo kugu waaniso oo kugu gacan qabato oo maalmaha u horreeya dhan way dhib badan tahay. Tusaale ahaan qofka nin baa maalin la sheekaystay, wuxuu yidhi yow balwad baan lahaa jaadkan aad u cuni jiray, kadib berigii dambe waxaan goostay inaan iska daayo. Maalin dambe nin saaxiibka ii yeeray inaan iska daayo wixii dhowr bilood ka hor igu dambeysay aan ogeyn, kadib uu iqadeysiyey, gurigii uu igeeyey, wax kastay baalkeeyey, wixii rajada buu idhigay, wuxuu yidhi yow soo fadhiis soo qayb. Waan eegay waxaan maanta waa free oo qaadka iyo waad cuni karaysa, waan u baahan xaqiiqatan. Laakiin buu yiri, wixii waxaan isiri laakiin maanta haddii aad ku noqotid wixii edabta darnaa ee xilka lahaa aad iska daysay, justi halkii waa kasii wadasaa, dishiblinkaaga ka weyn. Waxaa macnaha dishiblinka waxa weeye maskaxdaadu no matter what waxa kuu yaalla waa in aanay samayn karin waxbaad dhigatay, waxaa tiri waxaa iyo waxaas waan joojiyey ama waxaa iyo waxaasan samaynaya, just wax kastoo dhacay inaan samayn karin. Wixii saasaan u eegay waxaan saaxiibaa ku ixtiraamaa, iga raali noqo, bahalkaa waa joojiyey, adigu ii cun, iigu baashaal bis. Wixii waxaan ogaa haddaan maalintaa in yar ku cisho saaxiibkii aanu ixtiraamaya aan ku noqdo, justi waa ku jajabi lahaa. Kanna waa sidaas oo kale oo adigoo ixtiraamaya inaad aqoon leedahay, adigoo ixtiraamaya setupkan inuu qurux badan yahay, baa isdhahaysa tareer qaado. Kadibna halkii aad $100 khasaare aad ku jirtay, 200-300 baad gelaysay. Marka haddii waxaad qoratid oo maskaxdaada ay kuu sheegto, aqoonaa ku samaysid, weliga ha baalmarin, no matter what, wax kasta oo dhaca. Marka labada tareer baan qaatay, labada tareerba khasaare ahaayeen. Khasaarahan wuxuu ka dhashay iyaduna haddii aan iyadana isdul taago. Tareerkan halkana la jabsay, suuqan halkana celinaysay, this area baa celinaysay, kadibna candlekana jabsaday, kana haygiisa hayga marku jabinayaan buy iri. Bayas waxaan rabay inuu halka ii yimaado 12 bib, kadibna 8 bib markuu marayay buu rejection sameeyey, toos u noqday. Noqoshadu noqday intrigiga markuu soo gaaray, maa iraadeen intrigiga haddii aad timi xagga u socotaa, hadii meesha u socoto waa xaggee eselkayga unba u socotaa. Marka waa iska xiray tareerkaas, $18 keliya khasaaray. Awalna waxaan u diyaariyey inaan khasaaro $100. Marka suuqani wakaa waa in aad markaa khasaaraysid aad khasaartaa khasaarihii riskiga gelinaysay wax ka yar, marka faa'iidaysidna wax badan. $18 keliya baan khasaaray, waa sidaa u jeedaan halkan. Waa kan this one, $18 baan khasaaray, waa ka baxay. Gold baan qaatay, isna waan ku khasaaray. Marka gold baa isagana isdul taagaynaa. Labaad beer baan ku tirirgaraya, kuwan kale xoogaa waa iska waa eegay USTD iyo xoogaa practice garaya, balna mustaqbal ku tirirgarayo. Gold waa kan isna khasaarayso halkan keliya. Waa kan tirirkan ahaa, waxaan ka galay 1773.52 baan ka galay. Waa kan isaga maxaan ku khasaaray 7 baan ku khasaaray halkan aan ka galay. Intriga halka aan ka qaatay khaladka aan sameeyey wuxuu horta target aan rabay uu yimi 12 bib, uu ma secure garaysan xoogaa. Waxaan yara dareemay inuu bearish momentum jiro xoogaa, in momentumku si guud bullish buu ahaa tirankani, oo ayar wuxuu u socday bullish buu ku socday intii maanta. Marka mar tareenka waxaa jira aan ka saarno weekly-ga, daily-ga, 4 hour-ka, anu maadaama 15 minute ku tirgareynay xoogaa, waxaan u jeeday in ama 30 minute-ku uu bullish xoogaa ku jiro, laakiin waxaan u arkay fursad in area-dan la jabsan karo. Marka area in la jabiyo oo inaan sugo unbay ahayd waxay ahayd, waxay noqotay halkaas aan ka galay. Target yaro fiican buu ii yimi, wuu noqday noqoshadii uu noqonayay candlekan markuu halka ku xidhmay, kana uu intuu lowgiisa jabiyo soo noqday oo intrigeyga yimi. Baan waxaan yiri niyahow bahalkani, maadaama intriga ay kusoo noqday meel fiican, meel kale uma socday, selkaaga u socdaa, halkan uu yimi. Area markuu soo jabsanayay oo 7 oo mains igu hayay baan yiri, waxaan maqlaysaa inay ku kala kaxee meesha barta markuu mariyay. Kadib muxuu socday day? Imsa maynis igu qaban lahaa? 8 bib, 9 bib, $1,000 oo maynis igu qaban lahaa haddaan iska xirin. Beri waxaa jirta wallaahi billaahi, tirar baan qaadanayaa, kadibna I'm hoping inuu maynis igu qabanayo, SL-kan ka qaadayaa, SL-kii waxaan geynayaa halkan. Markuu soo dhawaado aan hob garaynayaa nonu structure kadhig, markuu soo dhawaado waxaan dhahayaa niyo kandhig, markuu kusoo dhawaado waan dhahayaa SL-kiiba ka qaad. Saasa waxaa lagaga qaadanayaa $100 oo real money ah, lacagteydii ah. Hob recho offer trade maynis ku hayo casaana oo rajaynaya uu soo noqon doonaa ka war. You don't know, meel SL kadhig, kadibna in meesha la gaadho diid, maxaaba adid SL-kaaga usii qaasa. Isna saas u ahaa, cafan fideoga uu yaro dheeraada aan malaynayaa.
maalinta kaas miskilig buu ahaa, jebi jebi way baydaas ku xidhay, ku xigtay iyaduna khasaare ahayd. Sababta aan u khasaareyna waa kan jebi jebi way baydaas, bayda jebi bi jebi way waa kan, waa isla bay kalaan ka heliyaa. Halkaas aan ka galay eeg waa kan, tirarku bullish buu ahaa, eeriyadana la ii jabsaday, kana retest lagu sameeyey. Halkaa markuu jabsaday baan bay iri, kadibna wuu soo noqday. Maxaan samayn lahaa marka si aan khasaaraha 100 iyo dheeraadka isaga yareyn lahaa? Waxay ahayd inaan sameeyo candlekan markuu ku xidhmay week bullish candle, candle yaro bullish week ah, in aan 50% xiro ama ugu yaraan aan SL ka soo dhaweeyo oo lowgiisa keeno bay ahayd. Lowgiisa haddaan keeno waa SL kuwa intrigay, kadib lowgii buu jabiyey. Lowgaa markuu jabiyey si kalaan samayn lahaa inaan 50% xiro bay ahayd. Markuu SL kayga yimaadana wuxuu iga qaadan lahaa halku 104 dollar ama 106 iga qaatay, 106 dollar buu iga qaadan lahaa inaan yareeyo bay ahayd. Laakiin may dhicin xoogaa, aad waxaan aaminsanaa in ruuxan bullish xoogaa ku jiro. Marka waa layga soo dhuftay, eeg maxaa dhacay, tabtiya la socday. Laakiin saa kagama hadhine, isla halkan aan tirer ka qaatay bay waa ku tusi doona. Hor tirerkaas kaasu ahaa yaan boodin goldi baan isagana lacag fiican ka helay. Goldi lodlabo, sababtaan u galay waa tan. Geesinimadu wax kale ma aha, waa waxaan eeg suuqa intii usbuuca ahayd baan profit ahayd, net profit fiican baan haystaa. Marka waxaan iri bal ku yara dar xoogaa, maadaama profit fiican haysatid riski garee. Halkan aan ka galay goldi baydaas waa tan, hasilka uma kadib baydaas wey. Sababtaan u galay wax kale maaha, 4 hour-ka horta waxa ugu weyn xoogga aan saara aniga waa 4 hour-ka. Halkaasaa la ii yimi. Xilligu waa imisa? Waa 12:00 duhurnimo. 12:00 duhurnimo waa suuqan la ii jabsanaya. Sababta aan u aaminina wax kale maaha, 4 hour-kani muxuu iisoo samaystay? 12:00 weyday. 4 hour-ka haddaan ku geeyo, yaanba kaaga sheekeyno inaan ku geeyo 4 hour-ka day baaka tirakaas waa 4 hour-kan baa furmay, waan 12:00 duhurnimo, waa xilli momentum uu jiro. I think waxa weeye 12:07 waa 1770 waan ka galay, level adagna waa la ii jibinayay. 4 hour-kan eeg, candle-ladu markay soconayaan sida trenka oo kale u socdaan, waxaan arkay in 4 hour-radani ay tageen high soo samaysteen, kadibna ay resistance-kan kusoo sameeyeen retest. 4 hour-kani low buu soo sameeyey, high-na wuu sameeyey. Haddii 4 hour-ka 12:00 uu furmay, 12:00 daqiiqo horreysa uu low yar soo samaystay, high-ga uu jabinayo, waa maxay? There is a high probability inuu ilaa this area soo gaari doono, hadhowna ilaa this area uu gaari doono. Sababtu maxay tahay? Area-deni rejection-na baa horaa ka jira 1774, hadhowna halkan rejection-na kale ka jira, inaa meelaha uu eego bay ahayd. Laakiin eeg, listen, maxaa dhacay marka 1770 markaan ka galay? Lodlaba baan saaray. Lodlaba waxaan u saaray wax kale ma ahayn momentum-ka quruxda badan. 4 hour-ku iskeeda haddaa u fiirsatid, 30 daqiiqo u dambeysa iyo 30 daqiiqo u horeysa buu xoog u socdaa. Waxyaalaha sigaretka aanu suuqan ku maalo bay ka mid tahay, 10 minutes-ka u horreeya iyo 10 minutes-ka u dambeeya xoog u socdaa. Marka anigoo taa aaminsan waa kan, kana aaminsan inuu meelaha retesti kusoo sameeyey baa high-ga la jabiyey, lodlabaan ku galay. Markaas haddana lod 0.5 galay, eeg waa 2 entry oo isku xiga, eeg 0.5 ku galay. Kan xagee ku xiray? Lodlabadan xagee ku xiray? Waa kan 0.5 waa kaa xagee ku xiray? 305 dollar baan ku xiray. Maxaan ku xiray? 1771.77 halkan aan ku xiray 1771.7 bartaasan ku xiray, kii kalena waa xiray. Marka waxay ahayd casharka halka ku jira waxa weeye inaan ka weyn, sababta aan xiray waxay ahayd xoogaa riski aad igu culus bay ahayd oo ma qaban kara. Hadduu 5 bib igu qabto waa mains weyn bay ahayd. Marka waxaan iri halkaa markuu marayo baan xiray lod labadii, inaan lod halka marka SL-ka intriga geeyo, eeg SL-ka inta intriga geeyo lod 0.5-kan ka wadaa, kana sii daayo bay ahayd oo dhaho bal ilaa area rejection-ka ay soo socdo. 6-dankaas iyo 0.5 marka lagu dhufto waxa way 300 dollar bay noqon lahayd, meelahaas bay noqon lahayd. 600 laba u qaybi 300 dollar bay noqon lahayd. Marka labadii waan xidhay, waxaan leeyahay no way, waxa way iska xiro secure profit. Mar kasta oo aad profit ka xidhatid waa mar kasta aad guuleysanaysid. Profitkana waa la iska secure gareystaa. Intaas waa inta labada tirar u dambeeya, jebi jebi way, waa 23-ka bisha, iyaduna isla maalinta uma qaatay. Maalinta waxaan qaatay waan yara, tirar iskayga way badnaayeen. 23-ka bisha da inta tirar aan qaatay, kow khasaare,
لابو صدح لكن هل كون هل ترين اي دي بي هي مركب كو لابو يصدح صدح ترين بان قاطي مركب ترين اي دي هاي انا لوتك غيب ستيد ووح معقولة لكن لابو صدح ترين اي دي اس بان قاطي اوكي شيء بشيء واي سيرو بنتي في كاس بايدا او سيرو وكان ان مركب ركوسو خساري وي نيوز باتشري نوحة شري نيوز يرو بوزيتيف او شيء بي بي ذكاسو بحي marka daas way baan ugu qaatay lotka yar aan u yareynayay maadaama news ay waa kan markii hore horta halkan waa tii meeshii lagu garaacay oo $100 la iga qaatay haddana halkan aan ka galay ay waa kan hadaan ku tuso asar bay ahay 14kii iyo 10 daqiiqo labadii weeyes ee labadii duurnimo waxa ka soo baxay news 10 daqiiqo meelahaas baan inta aad u tirka ku qaatay 10 daqiiqo kaliya ii socday laatan bib bay ahay 153 laba 7 aan ka galay 153 laba 7 153 oo kaalgaas aan ka galay SL-ka waxaan dhigtay 20k abi baan dhigtay oo $100 oo khasaare abaan u diyaari madama waxa weeye profit ahaa weega kadib meelahan aan ku xidhay inta candle-ka intaan u xidhmin baan xidhay bartaas aan ku xidhay 20 bib baan ku xidhay maxaa dhacay listen to me news quo wanaagsanaa maxaa dhacay isla maalintii imsa la socday 100 bib baa la socday sirisifka hadaan $100 isaga deyn lahaa $500 baan ka qaadi lahaa marka casharka halka ku jira waxa weeye newska mar hadduu wanaagsan yahay waxyaalo kalena waa jireen oo china baa waxaa ka jiray ama dhulka indirect asianka badhaqaalahoodu hoos u dhacay kambaniyo waaweyn baa kacay marka waxay ahayd in SL-ka intriga dhigo iska sii daayo ilaa yoomina hada positive waxay ahayd laakiin maadaama anigu aan very conservative trader ahay ma jecli inaan trader hayo ma bahayn karo waxaan jeclaa inaan suuqa galo ka baxo daasid marka halkan aan kaga baxay 20kayga bib iga badan baan iri waan ka qaatay bes daasid waa waxay saasan ku sekuur garay trailerka u dambeeya waa trailerka jimcihii isaga life buu ahaa oo groupkana waa ku soo la soo wadaagay jimcihii gold waa kan left trade buu ahaa 15 minute kan ku qaatay 15 minute wax kale muu sameeyay halkaa marku marayay oo logan uu soo jabsaday isri selde uu ila siibtay halkaas telka iga gash SL-ka marka meelahan aan dhigtay 20 bib baan dhigtay 20 ka bib aan dhigtay waa $200 qaabkan u manage gareynay waxa weeye hadii aan arko inuu momentumku isbedelayo momentumku waa suuqa waxa dhan u kaxaynaya sahan momentumku trendka oo bullish ah ba momentum sal ajira candle-ladu xilliga specific time-ka ay sal u daadanay waqtigana waxa ay 3 galabnimo oo New York open way marka maadaama New York open ahayd candle-ka no week buu ku xidhmay candle-kii labadii duhurnimo oo 3 xidhmay 1 hour-ka markaan ku eegno this one waa week buu soo qabsaday kani lowgiisi buu jabiyay trendku marka bearish maano noqonayn marka si guud trendka dad waxa dhaa oo bullish ama bearish waxa rabsi dhe laakiin eeg muxuu sameeyay high low lower high lower low lower high lower low lower high lower low lowgan markii la ii jabiday baan selka iri waa ila siibatay haygaas baan iri lower hayga u dambeeyay respect garee haddii aad rabti inaan selkaasi uu sii socdo kadib uu soo socday lowgii buu ii jabiyey lowga kolku jabiyey waxaan iri I don't know inuu meeshu sii gaari doono ee tirarka ii xid war tirarka ii xid war ii secure garee adduunka lama arkin qof profit secure garaysanaya loskana iska ilaalinaya oo iska controlaya oo iska yareynaya risk management la imaanaya oo guul daraystay candle-kani markii isagu week soo sameystay xogaa wuxuu ugu qabtay $100 oo minus ugu qabtay $80 oo minus ugu qabtay anoo isla markaa 50% trailer-kaaga xidh maybe waa khasaare maanta jimce wuxuu sameeyay wuu isrogay markuu isrogay oo intrigeegi tagay baan halka SL-ka keenay Tombi baan SL-ka keenay Tombi markuu ii marinayay baan iri hadaa lowga sii jabisid waan ogaa inuu sii socon doono momentum-ka bearish ahaa waxa kale oo trailer-ka aan khaaska kaga dhigayna wax kale ma ahayn waa kan 1 hour candle-kani day eeg waxa baan ku tusaya secret baan ku sheegayaa eeg waxaan hadaa aan candle-lada u abtirin karin oo aan candle-ladu waxay yihiin garanayn luqadooda aan fahmin ugu adkaanaysa inaad trailer garayso suuqan day moment candle cast candle xoog weyn ba soo dhacay waa almost 100 dheeraad bib weeye muxuu ka xilli meeshu ka yimid 1764 muxuu yibi 1752 waa 100 bib gold isan u tirir gareynay almost lambarada un baan u eegaa uma baahni xataa inaan mistara saaro halkaas aan ka eegaa halkaas aan la jabsaday haddana retest oo kale lagu sameeyay buyers farabadan ba halkaas iska guray marka
باي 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 دهن كدبنا عاير با لو دقاقي دقاقا لو دقاقي با قوليا كلا حلقا كسوغيو غليا وا لا سو نوقد مركي لا سو نوقد وا حلا جبسدي صبرتيغا سالا جبسدي مركا سادنا صبرتيغا كلا جبسدي كاندل كانا جبسدي مركا لكن نو ويك بو كخيلم نو ويك مخايتا نو ويك با با 10 دن با كو دوغن كاندل كو مركا نو ويك كخيلم مخا دعا مخو سميه وي دون نو مخو سميه اوكي كاندل كان كخيغا وا كاندل كي 3 دي غالوني وا كاندل كي نيويورك اوبن أنا من مالها أنا أتكلم قاعد وهالكا هاي بوصوصة ما يستي لكوريتي كراب بوصوصة ما يستي لكوريتي كراب كأوصوصة ما يستي لو جي بتشبي أنا هالكا سو إنتريجي جوها لكن ولا يرسيب تي وهالكا نو يجي الشيء هذا عاد بقول إيريني إصل هالكا سانك جاب حي وحان أوتشي ذي كان لك مركو صبر تي شبس ذو هقول تجا نجس صبر تي وتجا سو مركو صبر تي شبس صبر تي كان شبس ذي حاجة يكون بيجني 1752 بيكون بيجني كان واحد حاجة و 1742 وبقول بيبقى حرا The UC, بقول خاب مركا أنا قوم أمشي ده كون دولار مال لا أمشي ده لبوا كونو دار مال لا أمشي ده وحنشي ده إن عن small consistency gains عن هلا هي على يرير وآد وفضو بقول خاب بيب أنا قوم بيبقى قاعدني أنا بقول خاب بيب أنا لاتن بيبقى حكاير كقاعدني حقا تنو يقول في لانتهاي إن قف كسرنا حن كلا تليا بيب كان وين سوقا وكر هذيني إني سكداي وهاي سوق وحن وارد قالة و والعجو وحوي إن وضموي هاد سؤالان شيل الصومالي أو كله هادين كتر الجرين الحين حنملني أنا عن MT4 كهليو شيل الصومالي صومالي ومال ما أركي مال ما أركي ترست مي شيلين صومالي ميه صومالي عنده وكا USD لوغو بدايه شين صومالي ما كتر قرينا لعقتنا مو كتر قرينا شين صومالي يعني ودقه وي بابا وي لعق معها ان عن جد لعق معها ان حوغاد دقالهن باب اكسيتا نمو حا واشين صومالي ولعق دولار لوغو بدايه شين صومالي شن بقول تدبا شن بقول كونتين تدبا بو هلك دور او دغما وين لي شن بقول كونتين تدبا حغي وي ما قرنا we don't know magarano bangiyo hormarsan malihin en muxuu ahaay lacago fadhiyo malihin financial qurux badan malihin marka daas way baynu wadamada oga liidana oo ayna lacagteen ugu tirgaran karin waxaan ku keenay en salaanshii Soomaaligu intuu ka tago 20,000 20,000 hal maalin gudaheed inuu gaaro way adag tahay marka wadanku wadan deeyahay en sala ahaan en aad u dhisan oo maaliyadiisa iyo dawladdiisa ay adag tahay دولار كأي يورو 1.23 بيكون رجس إلا ينتن فوركس برني لا بس لما ربو إنه لقاله هل مر كرة هذا أم هل مر هوس قاله لما ربو مركز داس واي بنقول يها وروحن ولقاله والضماد ولقاله الدولة ده وح بدنها كرة هذين إن ير أم كرة هذه أو طبعا ببلاطن بيبقى معقول لوت كأي جو بناتشيسو محوقة هاي ريسك كان إسكمان يتجرى هذا ريسك ما يتجرى أقول ما أنتظرن إن سوكتيد لعقم محو هاي لا بقوله بيبسعوني أنت وحساد هذي سأفوجيسي listen to me سأنت أفوجيسي هذا هذي هل كأسان كسوق قلي إن كل اللي بهل كسوق قلي إلا هل كأس إمسا شن بقوله بيب شن تبى بقوله بيبان قاعدنا يا إمسا سويسا وإمسا إمسا سعتي four days and four hours في سعود ورنو هل كواك قلي وكواك قاعدنا waa lix tirer todoba tirer waa one week inta aad hal week hal tirer sugeysid oo nuu ku go'ayo marka anyway aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal muxuu ahaay marka saxyaalaha faa'iidada leh inaynu badsano oo baa qurux badan tiradiska aad qaadatid hadday dheemo yihiin iyo hadday funding yihiin iyo hadii ay real ku yihiinba waxaa qurux badan markasta inaad backtesting ku sameysid maalin la ugu samee usbuuc la ugu samee bil la ugu samee khasab isbeddel baad arkaysaa surely marka aad baan idin salaamayaa asxaabi salaamu alaykum